قدوميها هيدا دورستا تيادا سومالي لان موسى حسن حاج يوسف واي وهليان حبنا كاترسن كوميشنير رضا هيدا دورستا تيادا سومالي لان ايا كولان لقاطي مامول كا قبل كا توقدر مسوليين تا ديقمدا برعو يا مسوليين تا وزاردها لامها كالدوان الدولادا كولان كاسيو لغودا هدلي يا قرشا هرمارنادا عشان تصنو ايها هيدا دورستا سومالي لان كوشاقين دوتو ايا وحا وورين كهدلي قدوميها هيدا دورستا سومالي لان موسى حسن حاج يوسف حلبان احمد عبد الدنبيل كوميشنر فيصل محمود وكاترسن مسؤولين تا هيدا سي يا قدوميها قبل كتقدر حمسة محمد عبدي كي شانتا صنوية هيدا كشاقين لهي انقو قرشها هاوشي سيكوها ولان ايان قبل كان نمت مادامو قبل كان يوي هاي قبل بوبيليشن كي سؤادو بدن يهي مادامو اي برعة هاي عاسمة دي لوادة دلك مادامو هل كان اي تهي محوها goobta ugu badan ee dalka maxaa xoolaha laga dhoofiya ay halkan yihiin waxa noqotay ee aanu ka fursan weynay inaanu xaq ururintayada qorshaha iyaga 5 sanoada soo socda aanu maxaa ku darsano saasaan idu ku soo booqanay saaka hadaladeenu isniri iyo wada shaqaynta fiican ee inaga dhaxeysa maxaa xafiiska iyaga heer gobol imkana waxaanu diyaar u nahay insha Allah inaanu qorshahaas aanu diyaarinayno in umid noqdo mid mira dhala oo muxuu aha goob kasta iyo gobol kasta muxuu aha aanu ku dabaqno si aanu u gudano xilkayagii qaranka ee loo dhaariyay marka aad iyo aad baad mahadsantiin soo dhaweynta iyo warbixinta aad nasiiseen halkan waxaa xafiiska gobolka Saaka nagu soo booqday hay'adda quality controlka runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waajibaadka qaran ay gudanayaan iyo sida ay hawshooda wadaan wariyahan dadba baad dhaqdhaqaaq badan ay muujinayeen runtiina hay'addu waxa weeyaan hay'ad muhiim u ah dalka ay tahay in dhamaan shacab iyo dawladba in la xoojiyo la iskarab istaago waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhamaan madaxda gobolka oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Xamse waxaan uga mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda isduwaheeda oo isna runtii aan leeyahay ku mahadsan tahay shirkana ka soo qayb galay una soo dirtay xubnad ka tirsan customka ama gudoomiyaha customka beer waxaan kan uga mahadcelinayaa dawladda hoose oo shir wanaagsan baa ka dhacay si wanaagsan baan u soo afkarnay waxaan mar labaad u mahadcelinayaa customka iyo wasaaradda maaliyadda ilaa heer wasiir ee runtii waxaan iska wareysanay dardargelinta ee shaqada ay hay'addu ka hayso guud ahaan ee gobolka Togdheer ee madaxda xafiisyada gobolka Togdheer ay hayaan sida aan isaga kaashan lahayn sida wax looga qaban lahaa kor u qaadista tayada waxyaabaha maaragtay gobolka soo gala maadaama gobolka Togdheer uu yahay gobolada ugu dadka badan jamhuuriyadda Soomaaliland wax kastaana maaragtay runtii wada ganacsiina iman karaan sidii markaa wax kasta oo tayadoodu ay liidato aan uga wada hawlgali lahayn uga wada shaqayn lahayn hadday tahay waxa magaalada gudaheeda la keeno iyo hadday tahay wixii kasoo gelaya maaragtay magaalada dibadda kasoo gelaya ugu dambeyntii gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland ay weheliyaan komishinerada ka tirsan hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland waxay kulan dardargelin la qaateen guud ahaanba shaqaalaha iyo halwadanada kala duwan ee hay'adda dhowrista uga hawlgala gobolka Togdheer mas'uuliyiinta sarsare ee hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku fooganaa dardargelinta iyo muujinta awoodda shaqo ee hay'adda dhowrista Soomaaliland maxamed matan gabelaax aerial tv burco